inna lillahi wa inna ilayhi raji'un saddex iyo labaatankii bishan ayay ahayd markii dalka hindiya uu ku geeriyooday mulkiilihii hoteelada mansoor cabdiqaadir xaashi cilmi haddaba hadda barbarkii waxaa fadhiya yaasiin cabdilaahi xaashi oo ahna kana mid a guddida qabanqaabada aaska isaga ayaan wax ka weydiin doonaa halka bal arrintaasi qabanqaabada aaska ay marayso yaasiin ku soo dhawo telefishinka c b m bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin saaad sheegtay ibraahim oo walahaa allahu naxariista cabdiqaadir xaashi oo ku geeriyooday dalka hindiya 23-kii bisha waxaanu ku guda jirnaa weli qabanqaabadii sidii meydka lagu keeni lahaa Hargeysa iyo aaska siduu u dhici lahaa insha allahu bidmillahi kariim dadka waxaanu la wadaagaynaa in meydkii insha allahu bidmillahi kariim aanu ku rajaweynaa inuu maalinta salaasada inuu Hargeysa inay soo gaadho haddaan maqanaysa duruuf kale dib u dhigtaa aanay imanin xabaaluhuna waxay noqon doonaan xabaalaha baciiq insha allahu bidmillaahi kariim waanaanu idinla soo wadaagaynaa insha allah saacadda uu aasku dhacayo si aad waarta uga soo wada qayb gashaan waxaan kaloon jeclaynaa halkan uga mahadnaqo wufuud kala duwan oo ehelkii ah oo magaraansa dadweynihii kale ah oo kasoo qaybgelaysay aaska oo qaarna maanta na soo gaadheen qaar shalay ayna soo gaadheen qaarana firina berina yimaadaan oo ka kala socda dowlad deegaanka soomaalida jabuuti imaaraadka carabta sacuudiga yurub iyo maraykankaba dad fara badan oo ehelkii ah iyo insha allahu bidmillahi kariim dad kaloo badan oo maaratay asxaabtiisii iyo maaratay xiiseynaya inay kasoo qayb galaan aaska ayaa jira dadkaasi qaarna waana soo gaadheen qaarna way soo socdaan qabanqaabaduna si guud bay u socotaa alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaa hadda wax walba way isugu keenduba dhacsan yihiin waxaanu filaynaa oonu sugnaa un insha allah maalinta salaasada inuu meydku ina soo gaadho aaskuna inoo dhaco haddii wax iska bedelaana waan idinla soo wadaagi doonaa oo waxaan idinkala soo socodsiin doonaa warbaahinta madaxa bannaan iyo idaacadda raadiyo Hargeysa bidmillahi kariim insha allah